magaalada Hargeysana waxaa shir jiray ku qabtay xubno ka tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ah ee wadani kuwaasi oo si rasmi ah maanta isaga casilay xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi wadani iyaga oo sheegay in ay ku biiri doonaan xisbiga xaakimka talada haya ee kulmiye xubnahan oo isugu jiray dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay yiraahdeen maanta taariikhdu tahay 9 bisha October 2017 halka waxaan isugu nimid tiim ka kooban saddex gobol saaxil marooda sheekh yaawdal laba iscasilaadood oo xagga miidhihiina ay noo kala dhacayaan gobolka marooda sheekh magaalada Hargeysa iyo gobolka awdal magaalada Boorama islamaanta marka tiimkaygan oo ku midoobay oo marka hore ka tirsanaa xisbiga wadani kuna midoobay markii ay arkeen isbedeladkii iyo rajooyinkii ay ka damacsanaayeen xisbiga wadani oo dhicisoobay alaam salaam axmed iyo diiladii iyo yoolkii foga ee ay doonayeen inay xisbiga wadani ku dhex arkaan tii oo isku bedeshay gadaal gadaal la u socotay heer ay gaadhay xisbiga inuu isu bedelo qabyaalad iyo nidaam gaabisa inta badan saxaafada iyo media waxaan ku aragnaa xisbiga wadani oo ay ku soo jabayaan siyaasiyiin fara badan oo siyaasadii hore dalkan iyo qarankan ku feelgaroobay boorarka ka dambeeyo beesha reer hebel oo ku soo biiraysa xisbiga wadani ay ku qoran tahayna uf anaa idhi qabiil bii ka horleeyay marka waa kala maan waa kaafiye kala dheeri picture-ka guud ee xisbiga ka bixinna waa ka boorka ku daba yaalla waa beesha reer hebel afgana waxay ka leeyihin uf anaa idhi qabiil alxaasil anigoo magacaygu yahay guuladaad ibraahim hogaaminayana tiimkan waxaan go'aansanay in aanu gebi ahaanba horena u ahayn guddidii baahinta barnaamijka xisbiga madaxa guddida waxaanu gebi ahaanba isla gaadhnay inaanu xisbigii mucaaridka ahay wadani ee aanu ka tirsanayn aanu ka baxno iskana casilo xubinnimadiisii iyo wixii xilal aanu ka soo qabanay oo asalaamu calaykum waraxmatullahi anagoo ku hadlaya magaca aasaasayaashii ku hungoobay isbedeldoonka xisbiga wadani waan waxaan ka shaacinaynaa inaanu iska casilnay xisbiga wadani guddiga ruganay xisbiga kulmiye waxaan ka mid ahayn aasaasayaashii kala soo shaqeeyey xisbigaasi wadani madax taabashadii in badanna la soo halgamay waxaan maanta halanka cadeynaynaa inaanu iska casilay kuna biirnay xisbigaasi kulmiye ka mid ahayd xisbiga wadani xubin ka mid a golaha dhexe ahna abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga wadani degmada 26-ka juun waxaan door bidnay annagoo isku duuban oo isugu jirnay hablo iyo inamo inaan ku soo biirno xisbiga xaakimka kulmiye oon aragnay inuu isbeddelkiisii dhallinyaradana u fiican yahay qabyaaladna ku jirin wadanina waxaan leeyahay haddaad doonaysa inaad guulaysataan iska daaya qabyaalada waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu iska casilay ama aanu ka baxnay xisbiga wadani taasoo ay jiraan asbaabo ama sababo aan uga nimidnay oy ka kow tahay qabyaaladu haddaba hadalka kusii dheeraan maayo laakiin halka waxaan ka sheegayaa inaanu ahayn xisbiga wadani maantana aanu sida ugu dhaqsaha badan ugu biiri doono xisbiga kulmiye maxamed xuseen jaamac star t v magaalada Hargeysa